maamulaha guud ee dugsiyada Daaru Tawxiid Maxamed Daahir Cali ayaa waxa uu hambalyeeyay u diray ardayda dugsigaasi oo kaalmo fiican ka soo hoyay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland sida rasmiga ugu dhawaaqday. Maamulaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray guud ahaan ardayda imtixaanaadka u fariistay. Waa maamulaha dugsiyada Daaru Tawxiid Maxamed Daahir Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii 9aad 2021 waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka ardayda fasalada 8aad iyo dugsiyada sare. Waxaan hambalyeeyay u diray guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland gashay ee baastay imtixaanada. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala haddabartaada ku anfaco. Waxaa kaloo aan hambalyeeynayaa gaar ahaan dugsigan maamulaha ka ahay ardaydii sanad ka baxday oo dhammaan wada najaxday. Aad baan ugu hambalyeeynayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaala hayaankii aqoonta iyo aqoon raadistu muu dhammaanin wuu soconayaa. Marka halkaa geediga ka wada leenahay waan idin hambalyeynayaa. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaan cid kastoo tacab idin soo gelisay, haday tahay waalidiintiinii, macalimiintiinii, mas-uuliyiinta wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Tacabkii laidin gelina waa muujiseen. Waxaan leeyahay dadaalku waa intaasoo laga sii adkeeyo. Dugsigan mas-uulka waxaa noo fadhiistay 95 arday ayaa noo fadhiistay oo dugsiga dhexa, dugsiga sare sanadka ayay gelayaan oo sanadkii hore muu lahayn form 4, laakiin sanadka ayuu yeelanayaa. Marka 95 arday baan ogolay. Waalidiinta waxaan u dirayaa iyo ardaydaba in ay dadaalaan. Waxaan ka waaninayaa in ay iska ilaaliyaan ardayda guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kuwa soo geli doona imtixaanadaba. Waxaynu in ay lagala dagaalamo ardayda qishka, ardaygu inuu aqoontiisu waxa ay tahay uu ku gudbo oo wixii uu bartay ee lasoo baray uu la golo tago. Runtii taasaanan ardayda aan wax xudhiga aan ku barbaariyaa kuna tababaray. Intaanan kusoobanay dugsigan waa sanadkii, waa dafcadii 8aad ee ka baxda. Runtii markastana ardaydu waxaan markaasi aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dhammaan ardaasi gudbaan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsen TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.